ورحمة الله وبركاته. كل النفس ذائقة الموت، نف والبا مالين أي جاريونيسا، نف والبا مالين أي معركتي أي دوني دن كتغي كتغيسا وعلى كلا هر هرية إن أمت وي كلا هر هرينيسا مالين بقف أيا بحايا مالين بقف أيا جاريوني ما أنت وحاي نجي جاريودي إن walaashan munish iyo walaalkeen Siki oo maareeyay bulshadana dhexdeeda magac kulaha aan dhalinyaro iska aha aan waqti qurux badan iyo niyad waxyaalo maareeyay aan ku haminayay adigoo haminaya adigoo raba inaad sara dhaadheer iyo waxyaalo sameeyso adigoo raba inaad nolosha horumar ka gaadho adigoo raba inaad maareeyay heer wanaagsan gaadho ayaad maareeyay ayaad dhimanaysa run ahaantii xalay in badan ayaa laygu dhahay tiribkan bax in badan ayaa maaragtay laygu yidhi walaalay tiribkan ina mar aadnay run ahaantii anigana ilaahay baa maaragtay aan iigu talagelin inaan baxo oo mar walba oo aan maaragtay ay wiilasha ila soo hadlaan waxaan ku lahaa walaalayaro howlo kale ayaa ii daadsan sidaa darteed ayaan uga baaqday marka waxaan leenahay naf waliba maalin ayay baxaysaa ee naf waliba maalin ayay dhimanaysaa dunida waa laga wada tegayaa walaalayaa laakiin waa la kala horeeyaa maanta haddii qofka dhinta walaalka ah tiisu ku timiday aad faatixada u marto aad ilaahay u barido maaragtay aad laba ragcado intaa tukato ilaahay u barido aad dhahdo ilaahayow adoonkaas adiga ayaa lahaa adiga ayaa oofsaday ilaaha u naxariiso waxaa laga yaabaa ilaahay wuxuu yidhi addoommahayga marka ay isku naxariistaan ayaan anigana u naxariisanayaa inuu u naxariisto oo loo khafiifiyo haddii ay dembi galeen ilaahay ayaa og qof walba meesha uu ku dambaynayo waxaan leenahay ehelkii qaraabadii iyo ummaddii ay ka geeriyoodeen dhalinyaradaasi samir iyo iimaan allaha ka siiyo annagana samiriyo imaan allaha naga siiyo maadaama ay ahaayeen dhalinyaro aanu aqoon u lahayn ilaahay samiriyo imaan allaha naga siiyo dhammaanteena samiriyo imaan allaha inaga wada siiyo qof walba oo gabadhaa yaqaanay ama wiilkaas yaqaanay wuu murugoonayaa runtii waxaa la yidhi geeridu soomaalida ayaa dhahda geeridu nimaa noqon iyo geeljire ku fiican tahay inkastoo geeljirahaba uu qof dhalay bilo aadan yahay oo dad geeridiisa ay ka naxaan haddana soomaalidu maahmaaha waxay ka wadaan macnaha qofaan aadan aqoonin bay geerida ku fiicanta marka waxaan leenahay ummadda soomaaliyeed waxaa idinla gudboon inaydaan waxyaabihii hore uu qofku samayn jiray aydaan soo faafinin oo aad faafisaan keliya inaad u ducaysaan oo aad dhahdaan ilaahayow qofkan maanta hadduu dembi galay iyo hadduuna dembi gelin waa laciif uu tabar yar yahay ma awoodi karo waxba ilaaha u naxariiso adiga ayaa awoodda leh mar walba adiga ayaa abuurtay laakiin maanta wax uu dhihi karo maalin ayay uu gudboonayd inuu wadada saxda a qaado maalin ayay uu gudboonayd inuu toobo keeno xagga ilaahay u bato laakiin maanta wax alle wuxuu awoodaa ma leh maanta god ayuu ku jiraa ilaahayow u naxariiso innaga ayay inala gudboon tahay maadaama oo aynaan ogeyn inta inaloolaynoo soo jiro waxaa la yidhi qof waliba sida uu dadka dhinta iyo dadka maaragtay buka iyo dadka masaakiinta ah u caawiyo ayaa maalinta geeridiisana loo caawiyaa maxaa yeelay hadday 200 oo qof 400 oo qof 500 oo qof ay ku dhahaan ilaaha u naxariiso faatixada ku akhriyaan oo laga yaabo 100 qof oo mu'miniin inuu ku jiraan oo ilaahay hadalkooda aqbalay waxaa laga yaabaa ilaahay inuu kuu khafiifiyo dembigaaga marka ummadda muslimiinta ah meel walba dunida dacaladeeda joogta waxaan ka codsanaynaa inay walaalayaal walaalaheennaas inta dhaawaca ah ilaahay ha caafiyo inta dhimatayna ilaahay ha naxariisto gabadheena iyo wiilkeenna mase maxaan ku leenahay maanta aan hadli karin oo maanta aan inala hadli karin inaan u maaragtay oo aan dhihi karin walaalayaalow ii duceeya inaan u ducayno ayaan idinka codsanaynaa inay faatixada loo akhriyo inay maaragtay dembi dhaaf ilaahay loo weydiiyo ayaan idinka codsanaynaa ilaa iyo haatan
dadku waxa la leeyahay qaar baa hilibkooda googo'ay. Lamana cadayn karo, macnaha qofkii si xun accidentiga u galay. Marka walaalayaal, ducaan idin ka codsanayna inaad ummadda muslimiinta ah meel walba dunida caladeeda ka joogtaan inaad maaragtay aad walaalaheena faatixada u akhridaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.